dhammaan ummadda somaliland iyo qaranka somaliland gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka taliska guud wasaaradda jananada saraakiisha saraakiil xigeenka dableyda iyo xaasaskooda waxaan leedahay hambaliyo ilaahayna sanadkaa sanadkeeda hadduu gaarsiiyo barwaaqa iyo bashbash weli ma qoran taariikhdeenu ciidanka qaranka somaliland lama dejinin taariikhdiisa laakiin markaynu ciidanka qaranka somaliland taariikhdiisa bilaabayno waxaynu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee somaliland protectorate la bilaabay ciidankeeda ugu horreeyey ee qaran ee la bilaabo hore loo sheegnay muraasabadiisa ka horreysay boqol iyo waxaa laga joogaa imanka 89 sanadood kun iyo 900 ahayd saynac baa laga bilaabay markaasoo la sameeyey xadka jabuuti oo markaa fariis gumaysanayay iyo british somaliland u dhexeeya halkaa laga soo bilaabay ilaa maanta ciidanka qaranka somaliland ay wuxuu soo haya taariikh isbedelo horumaro iyo waaray duruufahooday tuul eraanaynataa maanta waxay ilaahay mahadiye in ciidanka qaranka somaliland muddada uu jiray aanu gobolada la soo noqonay maanta 3 sano ah intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday waxaanu sheegaynaa dhammaan caalamka inaguna nafahooda u sheegaynaa kuwa kalsooni ka dhiman tahay aynu ictiraafin waxaanu sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo layna ictiraafin ayuu ku xoog weyahay ciidamada kuwa ictiraafay ka isbiyo wanaagsan yahay ka aqoonsi badan yahay ka aqoonsi badan ciidanka qaranka waa suudiisa halka waa laga sheegay ku noqon maayo waxaan sheegayaa ciidamada qaranka sidii kala duwan dhammaantood muddooyinkan dambe oo qaranku uga mahadnaqaya iskaashi wacan oo amni iyo xilkii loo saaray inay guteen maanta waxa si wacan wada shaqaynaya oo isku xiran ciidanka qaranka ka booliiska ka asluubta ka socdaalka ka badda iyo ka wadoonka oo haddii ay isu waahdaan dad inay dhexdooda ku celiya wixii aan loo weydiiyo taasaana ku sugan amniga mutooyinka ee dadka ku jooga cadowga mudaafaca waayo waxaa noqonaa taliyaashooda iyo dhammaan xubnahooda iyo hawsha qaranka waxaya adduunyada ina magacuu joogaa nin efkuu joogaa ciidamada qaranku waxay doonteen nooca yihiinba oo ciidanka qaranku ugu horeeya inay magaca doontaan dalkana waxa la tagaa ee aan dheefdoonin waa ku amriyana doorashadooda iyo qaranka hawsha ay qabtay ciidanka qaranka haddaan intaa ku dhaafo iyo munaasabadan maanta waxaa kaloo hamriyada kusoo gabagabeynaya kooxdii halkan gaashaan oo runtii iyaguna barnaamij waxaa noo dhigay aad iyo aad baan iga hambalinaya taasi waxayna tusaysaa somaliland inay leedahay dad mufakiriina dadka layaabo way heersan way gariyaan waa abaan runtii waa dad mufakiriina waa dadka odorsan dadku waxaanay arkan intooda badan waa dad ideer oo cabiraan nolosha waxay tahay dhinac walba dhammaan dadka fakirana waa u mahadnaqayna gaar ahaan kuwii maanta inoo soo jeediyey faridoodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna haddii aynu danta guud eegno maanta caalamka waxa ka jira isbedelo badan nin walba halkiisa ayuu ku daamayay oo ku dhibaataysay dad badanwaa ictiraafsan iyo daala aqoonsana beenahayo faqri beenahayo dadka warwarka iyo mustaqbalka xululka ah warwar badan iyo walaac bay muujinaan markaasay dhalinyaro badanna niyad jabiyaan markaasay dhalinyaro jaholataan qaar tahriibaan qaar meel kale isu qaadaan oo ay nolosha meel gaaban ka arkaan horta waxaan u sheegayaa dadka warkaa xusheeda ee adduunyada xagga xun ku arka ee aan xagga fiican ka arago qofka aan su kalsoonaan ilaahay aaminsanayn baa taa qaba marka leeyahay waa ictiraafsan adduunka waxa ugu ictiraaf weyn oo lagu tixgeliya waa maraykanka waxaa la yidhahdaa madaxweynaha maraykanka ayaa qofka adduunka lagu awood wey waa isku waxraacsana weligaa waa qaar badan badaha caalamkao dhan diyaarado iyo maraakiib diyaarada xambaaraya iyo gujisyo iyo cirka qaar joogo oo dabaafeynaya maanta madaxweyne maraykanka maxkamada guud guudisa ka saaray beriisa waad haystaan labada xisbi oo arkaysa wax ka dhacaya baa wataa nin waliba halkiisa intu waasatay adduunka waayo nolosha ayaa ah dhibaato bini aadmiga loo diray qur-aankaa sheegay
in bini-aadmiga maantu dhasho ilaa maantu huranayo uu dhibaato xalinayo qofka yaritaankiisa iyo halka uu joogo maanta waxa adduunka ka dhaxla taariikhda oo la dimuqraadiyadda iyo ilbaxa iyo taariikhda ingiriiska lagu facweyn ingiriiska maanta dib u xeeyay oo halka baxay yuroobiyada isaga ilaa kale weyn maanta oo asay Soomaaliya fadhiyada u xeeyay soo yahay oo ilaahay duu xidhiidhaya oo mashruuc soo caawi ku fureeya oo arkaysa wax ka dhacaya oo halka maalinta caawa dadka ay taatisan baalka dhexya xiriirka carabta maanta taasata cid ma haysan la wada seexayna dadka soo jooga caawa ku seexanaya ma jiro ilaahay subhanahu wa ta'ala qaar ayaa dawlad haysta ila booqad soo jiray ma wada caawa fikrad ku seexanaya iyo weerar iyo waxay doon waxay noqon waa cid ila tamashto ina qabo ku seexanaya dadkii ma haysta ilaahayna aan soo baaray ku weerar kama kan dhaafo markaynu eegayso Afrika ay ku noolaahay maanta waxa ka socda isbedel cajiib ah caawana iyo dad caawa Soomaaliland ay shabta saraaga saa ka nabad badan ama ka wara ciidan ma jiro Soomaaliland waa tan waxay ka dhacaysaa ka masalo Egypt iyo Ethiopia iyo Israel Masar waxa ka dhacay iyo isku haysta midkoodna Masar waxa ka dhacay Allah Ethiopia isbedel cajiib ah ka socda oo ku go'aamiyo oo aad u rajeynayaan ka nabad galaan isbedelada soo socda waa ku dhameystaan وهي جاهل بالوضع يقول سوق على جاهل بلكي سوق يسوق ضد المقدسين وفرس على الغفر شارك كمان هذا بهدوي كوا عليه هدوي هي لا تقول عوضات الوحيات الصعود كوفر هذا الكلمة ده أمر يصعب عليها سوق يسوق باليوم العيني إلى هذا العدو وين من هو طريق أو الدنيا إلى يوم يترمهم إلى هذا الوحية كل يوم كيسان ما يقولون بيجي ما يصير ويكون يوحد إلى جيل وصاره واحد صور وخيرا إياه بك على جيل بارته لو ترين لو يلعب يشتري الوحيد ولو يلعب في سوق بصالة سياسة ولو يقول سوق هذا إياها أيام ما تسوق صقرعية وكل كلام كذا ولو يمكن تسوق هذا بدله وأدوية نوع نقص حرية مجنون نبت أدوك هو لو ترى بين أدوية حرية كم بينهم سأسول عن دورهم الموافقة إلى النبي وحا أدوك سويانه إنه وضبط العصر ما تسمعنا سنة ورقها سنة كيما وضع إيا من الدماغ إيا ستقرد كلماتين كل يقال كل حديثي إيا والعين يقولون لا تسمعي أبي غير مدهورين أن يتقالوا قلائل قال إحر عيد المرأة قال كرا أفضل من أعداء وحول بأي مسؤولين ويسمون اليوم سبحانه وتعالى سبب يقضي يدعو مدينه وكذلك وحياه المهدية إيه عيد رسول قرمان وعيد ما تنين الوكين وما قوي على الوكين وعيد إنه التايين إن تذكينا والشعب كله وحوالك يحمسكم به لينا مرجعه وقضيه كله وشيخ كله وبن عصر كله وعلى المركب ورسيته كواس وراعي قالت هي المرة ترى من ورث دي قد عليك كذي أو فيها سيكها سي أو كي ودما يروح واسمع شيء أو دولة يدور رسول الله إن مانتا قال كلمة جلس إلى هذا الجلس نوض مسحايه بين الشيء علم صعب ويسمع الشيء أحزاب قال بمكيش يقول شيء ولا ما داشوا إلى فصل عليه مريان وش هاي المسيرة وحنوض على المسيرة أولياء من أحد ثلاثة مركز الصومالي وليس الحرية شرط الصومالي أي سوق أي يسير وحلا يبدأ عليه سومالينا إيه حسين كاهي مدينة الصومالية هو المركز ولا إيه ضمان جواري وكل حكومة كبرى هرجسوا هو يسوعها وهرجي أضي مبتدا وهرجي هرجسوا أضياء يبرع يراس عار يبرع سوغالا سوغي تا ay loo gaaray dhaqanka ay loo ahayd ee aad iyo sawax ka tan xaq horay loo eego aynu awyaasha ka dhaxlay ka awoodahay ka awood ee aan arkayso inay Soomaaliya tahay Afrikada qura mid yar oo weyn ee la gashay isticmaalkii heshiiska Kenya iyo reer wal u yimid la saxaday dhammaan heshiisku mid ka bilowsayna ilaa iyo la soo heshiiska la gaaray isticmaalku wuxuu ahaa dalkeena amanaay kuma qali kartaan marka u baahan inaad guuleysaan talayna oo dhaafmaysa
ma jiro dal afrika oo heshiisyada qortay waa waxay wadala dhibaataysan yihiin innaga oo taasi ku talaalan tahay somaliland taariikhdeeda maantana waxaa laga rabaa somaliland inay iyo horumar iyo isku tashi samayso kuwa dhiban ee jaarka iyo soomaaliya waxba ku aareeyay muslimiin inay ku madooba baahan yihiin talay looga baahan yihiin ducay looga baahan yihiin oo adkaysi dhibaatooyinka noota say intayna noogu hayaan inta tala haysa weeye shacabka soomaaliya ee maanta kismaayo jooga ee xamar jooga ee garawa jooga ee jooga dhuusamareed waxay u baahan yihiin nabad waxay u baahan yihiin talo cidda ugu sakaysa waxaysoyana waa inaga haddaynu kuwa ku dayacno oo igu dhixgoyno inaynu wax u qabano oo inagu horumar samayno kuwa madaxda u ah ee saddex sano leelinaya ee iyaga isku diraya ee kuwa maanta joogaa toddoba isku diraya dhuusamareed dadka degan miyaad ka sugaysaa kuwa maanta talahaya adiga wax ku taraan waa maya kuwa kale ka sugi leeyihiin caalamka ictiraafay ictiraafkooda waxay ka dhigtaan Soomaaliya dad dagaalaan Soomaaliyana u gooyaan qurquryo magaaladiisa horgeeyaan waa kaysaan Kismaayo waa kaysaan Baydhabo waa kaysaan Garowe kuwa kale saari waaye iyagoo u kala xaqiiqaya ee ciidankii awood iyo ictiraaf iyo dowladaha iyo safaaradaha iyo isku diraya inaga oo waxa dhibaato inagu hayaan ma aha inay waa tala xulo ay Soomaaliya ku jeediyaan kuwa kale xorayaan kuwa hal isku daro halkaa maanta waxa lagu xaqal taagaa ma jirto meeshaan waxa ka socda waa dacaayad iyo propaganda iyo TV la isticmaalo oo aan cidna u daraynin marka mutaada ee ugu Soomaaliya maanta waxa la gudbo Soomaaliland xukuumadda maanta hogaaminaysa oo siyaasadda waxay soo geysay marka hore saddex qodob waa koow waa inay dadka laga taxsiiso dhibaato kastoo aan waa in loo maro hab nabada waa in la yareeyo khilaaf kasta khilaafku waa dadka oo kale dadku markuu waaqo waa khilaaf markaasaa la damiya dowladda siyaasadda waxay khilaafka bini'aadamka oo dhimaya beelaha isku dhacaya beelaha isku dhacaya xisbiya isku dhacaya waxay u baahan tahay khilaafka marka hore in la koobo ee soo kala damiya laba in dadka la mideeyo oo dadka maxaa yaala dadku waa isku hayo maanta waa saacadooda waa isku hayaan gabar iyo barno waa isku hayaan ceegaamiha bisoo jira waa isku hayo maxaa dhacay muddo dheer oo qas iyo qalaas dalkeena ka soo joogay oo ku sidan boqolaal sano ilaa dagaalkii labaad ee adduunka ilaa maanta geeska Afrika ma hor buu yahay nabad koob ciidamada isku dayay oo furso ayaa waa kuwa reerka ka toosay aan aristo walaasha la wada galay oo ku kala micnaheeda kuwa haysan waa soo barnaamij wala sii weeyay ku koobay eeqa eeqa adduunka oo ku soo intay erka oo sii kuwa koonfurta ee dowladda ee laga baanday waa kuwii bariga galay markii xorriyadda la helayna hoggaanka waxa noqday ee sii socday waa dagaaladii la oran jiray dagaalka qabow ee labada qaybood oo dalka Afrika oo baakiyay in saameeyay oo ka dawlaya waxa ka dawlay jihadi weligees Afrika ku soo jira qas waa la qaba gees Afrika lama qaba waxa qaba maadaama dhibaatada Soomaaliya ay ku horeysay oo jabalaha iyo dagaalada sagaashabaadka ay gashay inay Soomaaliya noqonaysa ugu soo horkawata ee ka baxda ee dhammaantood raadooda ee loo soo noqdo ee kuwa maanta indhaha ka leeyahay ma ictiraafsan ayagu ima doonay ictiraaf doonay waa hadda leeyahay midnimada khayr kana ilaa noota intii hore uu soo qabanay oo uu soo dhisan maanta waxa taagan marxaladii ahayd koow nabad laba midnimada saddex horumarka waligeed ay dhaxday inta la sameeyo waligeed laakiin waxa la rabaa qof walba inuu ka keeno oo maxaa la rabaa qofka suugaanka taajirka xaajiga lacagta siyaasiga kareemiga waxa laga rabaa oo hore u marayna marka aad waxa naftaada jeceshahay waraankaada jeclaato waxa isdiiday marka aad qol iyo qunjraacdo marka aad xantiisa wanaagsan ee aanad baraayo horseedin ee baraayo aan noolay aanad fidin sida dhacdo walba taasaad ku gaaraysaa oo horumarkaaga oo taagno ku gaaraya ku gaari mayno kala oodan oo ay balayeen inaysan qoon
كبارنا الأسعار يقول ويسوي كبارنا هرجسيس أسوي ما يقول يا رسا يقول يا أنا أتسوق لا أنتهي أو تسير أكل بوتو أو تدري كتاب أسعار أو تطلع الأمان أديك يحوار عليه تذكر كرتو إن هذا أسعار كل حرة أنا أفضل جدار أنا كل رسالة أسعار حق تبيه هجيتها ده أسعار تهرب وهكذا يسمى البنات يا بودي يا سلام يعني حيل كذا تستوي لنا أقول ما حد يقول ليش ولا ما حد يقول ولا حاجة وعندهم ترى يا مان إن أيضا إن كان بالأول قال لنا له مسكين تاسو هو بقول كلمة طبعا فقير بينما وهم فقير حيل بعد بحكاية بريء ما بيحكوا ما ترى يسوي بالله كأنه سامعين إلى هنا هو بيقول waxa in waxayna maanta beeraha oo Soomaaliya gacanta ugu dhigtay oo kay ku haysa hay'adda kawtada adeega gacanta kaashin ku filaan kara ilaa 3 boqol hadii ay yiraahdo dhacdo inta aan soo gaaray inuu caawl xamaye iyo waa talaabo waa taasoo soo xoojina go'ol inuu beer kara taale kaashigaasi ma uu ka soo baxay 3 meelood kaliya hadii aan xoolo tahay iyo hadii xoolo tahay وبين يحاحي يوجهه بقوال مالو كالبركة واحد كعلى مال عربي على رسيو وين قولك الرهن قال يا أولي هذول سكين هذول سكين بيحرمه قولوا هذول على كل بيحرمه وعليه ذلك أما حفيظه وعليه كلام وعليه سكين إيه أبا على شاب قولك كله شاب قولك وبجويس إيه تازكيس إيه حول ولا زوجة وحرمها أنت اللي بعد وصلنا له هيدا الله ينوكل وعلى يسوع يا جماعة وحكوا صوروا لنا سمعنا المات وحلو بستو كم حلا يا الله قول شرع دجنت الله قول شرع دجنت إيه بولها ديجان إيه ما يحتويه وحكوا كاس الواقع اليوم شرعية القرن يفسر سيرة اليوم وحكوا كاس إيه لفتوا هاي الله وضعتها إلى العليا تستوي كم حقوقية دور الشرع هي حرق وعشان سنوات ماتوا وعرواك وعشان سنوات ماتوا وعشان سنوات دولار وعشان سنوات ولا أنا المعنى سو تستوي كده روسي سكر مير روسي سعر مهرير مهرو سعر مير كسر صباحنا لما أنتوا واحد يوجه الحب أسعار سنة دورشة وقرنها دورشة واحد يوجه الواقف الليل واحد دوركم صدق حسب القرن المعارض واحد يسكون عسير دورشة لما شيء هو يسكون عسير دورشة لما ضاع بعضنا كفريانا واحد أقوله إلى المدرسين واللو بعدها دورشة صور كثيرة وكان يفريق دونه يجرى واحد يا محل قبضة يا ابن عشرين مع اللي يدرس الإحداث كيف همسية مضى قومين العرام أنت تحت على الأول يعني واحد يقول أن لو وصل هلا بدل كمشة كبير شيكة هلا بدل هي شرع معها هذا واحد يقول لك دورة شرع معها يلا بدل كلام ظاهر والله حصل بوشة يوسف وسكرنا كنت يقول شرع خير والمريد والولاد والوهمة كما معنا كل الناس إننا قررنا وشرع ومثلي يرمنا والأمان ترى رسولتنا سوف يصير صلوات بركنا إن شاء الله هو ما قررنا والله قبل يسوع بيفعل الناس حتى إنها يومتها أنت ما يدور دستوري ما يدور بالشر والخلق يسوع هنا في الموضوع وحسوت له الأمان ترى بتوصل توصل ولا عن صوته إيه ماذا وحنا قصورين وحياة نوعين يقوى عليه وحكمنا هو من كبير ليسي بقوي ينطرون ليس كان متابعة يدوكا ويكمل ينطرون عبلو آل يدوكا عبلين يوات على بعض وعبوا عبلين يوات بشي شقاقرا وإن كان لهم يعني يتدوا قبحنا إلا إنا يصور بشانتها بالكل وحقوا عبلين عيد مرة كان واحد ضميني حاكي عكسيتها عيد مرة قرق أولاً oo aan noqonin ciidamada qaranka markii gabadha ay garan waayeen meel taani inta masuula marka sharci soo wareeyay sababta ka bilaabo waxa baraad doonaa in lagu warmo oo qofka inta garooba amana qore ciidamada kamid kullu tamad garooba taa ugu badan ka
ay noqoto inay barabada noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqdooda ciidamada beeshkooda in la siiyo laga bilaabo taasoo lagu dari doono shaqaalaha dowladuna waa lamid isagana loo raacin doono waxaan ku hormarinayaa ciidamada qaranka oo dhan oo doonaya halkan inaan ka xuso inay ciidamadu dadaal badan muujiyeen sanadka gaar ahaan ciidanka asluubta dhismayaal badan iyo dadaal badan inuu ka sameeyey intii muddooyinka daba ah hawlihii ciidamada asluubta sanadkii dhaweyto waxaan faataxada uga leegeeyay taliyihii ciidanka booliska allah maxay tafadal faatax bismillah dowladda sanad jiray ayaa waxaa la yidhi waxa la deegay haweenka haddii maanta waa inaa wayna kaayacdo dabeetana bbc ku sireeyaha soomaaliya loo wada dhixi dhammaan jaabiga wada dhixi dagaalkuna uu socaya qayrkuna waa u maray maalintii fadalintay ee ku-xigeenkiisuna xanuunsaday shicibku u wareeray dadkuna aad u ilaamay ergada waa loo bartay waxaan ii sheegayaa qaranku inuu leeyahay boqolaal fadal boqolaal lixda iyo boqolaal lamida oo halkii soo wadatay bixinayo taliyihii oo kaalaysanaya weli haydiisu yahay dadku aad iyo aad loo mahadshegay mahadshegtaakiisa isaga waxaan u rajaynayaa inuu sii wada hawshaa maantana dhammaan ciidamada qaranku talabayna ay qaadeen oo kumaadeen waa in arkaa kasii xoojiyaa mar labaad baan hambaryanayaa mar saddexaad waan hambaryanayaa guuriga goormaa loo rajaynayaa dhammaan somaliland midnimo nabad iyo horumar waa la saddexdaa mabda wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu